سيدات يا فرتن كيسا عدو ديو دنبي يعيدا مدى الدبدميس كيس وملان ايا مغالو ينكا هركيسا لاس عانو ديا برعوها والقلاي كاقادينا وحاي كسو بدباد ينتاد ايا هانتكالي قلن كي دنبي اي ماان تا يداب او كاقا هاي قولو كويا لك ديك مدى كوبي سودن كمي اي مغالات هركيسا وحانو يسو بدباد ينعيدا مدى الدبدميس كو oo yadaa oo dabku guriga ku qabsaday isla markaana dhaawac ka soo gaaray lugta inkasta oo aanu cusleyn dhaawac soo gaaray hooyadani haddana ciidamada dabdamiska Soomaaliland ayaa la arkay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaas oo lagu dabiibayo sidoo kale ciidamadan ayaa ku guuleystay baqtiinta dabka si oo marka laga yimaado in uu gubay qayb ka mid ah gurigaasi uu qabsaday haddana aanu talaabin guriyaha kale ee la jaarka dhinaca kale xaleefiidkii ciidamada dabdamiska laanta magaalada Laascanood ayaa ku guuleystay baqtiinta dabka ka cay guriga ku yaala magaaladaasi dabkan oo ka cay laba guri oo ku yaala xaafada Daamiye ee magaalada Laascanood sida lagu sheegay bogga ay ciidamadu ku leeyihiin baraha bulshada ayaa lagu guuleystay xakamayntiisa inkasta oo marka laga yimaado hantida halkaas ku burburtay aanay jirin cid kale oo wax ku noqotay geesta kale magaalada Burco ayaa sidoo kale ciidamada dabdamiska waxay u gurbadeen carruur yar yar ah oo qolkay ku jiraan hoosta iskaga soo xiray falkan oo dhacay xaleefiidkii ayay ciidamada dabdamiska waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan carruurtaasi oo qolkay ku jireen isku soo xiray ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland ayaa ahaa qayb weyn oo ku soo koray gargaarada degdegga kumana foogna oo kaliya baqtiinta dabka haase yeeshay waxay ka qayb galeen gargaarada degdegga ee sida shilalka daadadka iyo kuwa kale